Madaxweynaha dowladda goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta furay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka dowladda goboleedka Hirshabeelle iyadoona ay ka soo qayb galeen munaasabadani. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Gudlaaw Xuseen, guddoonka baarlamaanka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadashay. Inaan meeshan ka idhaahdo laba kelmadood: Soomaaliya nahay, waxaan nahay dowlad goboleedkii Hirshabeelle, waxaan nahay mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Horta waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle, madaxda Hirshabeelle, Ilaahay cadaaladda ha idin tuso in aad ku hoggaamisaan ummadda idin dooratay oo xilka idin dhiibtay. Anigu waan ku jiraa, markaas kama saarayo. Waa maalin farxad weynba, munaasabad qaali ayaan joognaa. Munaasabaddaas oo ku saabsan sidaad arkaysiin kalfadhigii saddexaad baarlamaankii koowaad furitaankiisa oo aad ogtihiin in aan wax badan aynoo qabsoomeen, wax badan aynoo dhimihiin. Maanta marka inaan joogno kalfadhigii saddexaad aad iyo aad aan ku faraxsannahay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Hirshabeelle Cali Gudlaawe ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowladda goboleedka Hirshabeelle. Goboleedka Hirshabeelle oo maanta noo furmo, alla ayaa mahadaas iska leh, annagoo nabada, annagoo wada jirno, idoo midnimo iyo wada shaqayn ay maaragtaya guud ahaan hadday tahay golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta intaba ay wada shaqaynayaan. Ilaahay ayaa mahadaas iska leh xaqiiqdii. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inuu xukuumaddiisu ay baarlamaanka horkeeni doonto sugidda amniga. Ugu dambeyn, madaxweyne Waare ayaa furay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si aan u furo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan ku bilaabo indhihiinana ku soo jeediyo waxa ayaantan safarka aad loogu farxay ku jooga maamul goboleedka ogolaadahan ahay ee Puntland, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, kaasoo runtii na tusay safarkiisu wanaagga ay nabaddu leedahay, wanaagga iskaashiga uu leeyahay, wanaagga hoggaanka fiican uu leeyahay, wanaagga xasiloonaanta siyaasadeed ay leedahay. Waxaan halkaan rabaa in lagu bogaadiyo guddoomiyaheenna saaxiibkay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Cabdiwelikaas oo runtii muujiyey sida hoggaankiisa wanaagsano iyo kalsoonida shacabkiisu ay ku qabaan oo ummaddaas horumar ugu horseeday. Waxaan iyaduna rajaynaynaa sida aan warka ku hayno inuu madaxweynuhu ku soo mari doono safar dhulka maamul goboleedka kaleeto oo aan dariska naga galmudug. Waxaan rajaynaynaa in safarkaas ilaahay nabad ugu dhammeeyo. ليبان عبد الله محمد ستار تي في جوهر.